guddiga xallinta khilaafaadka maamulka doorashooyinka dalka ayaa soo saaray warmurtiyeed ay kaga hadleen arrimo dhawr ah oo ay ka mid yihiin eedeymo ay u soo gudbiyeen midooda mucaaradka u tartamaya jegada madaxweynaha dalka war-saxaafadeedka ay soo saareen guddiga ayaa u qornaa sidan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee isagoo hirgelinaya heshiiskii kii sebteembar sannadda habraacii kowdii oktoobar ee lagu unkay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban heshiiskii may iyo warburtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee soo baxay ilaa agosto sanadkan aynu ku guda jirno wuxuu la wadaagayaa wakiilada dhaqanka nabadoonada jufooyinka iyo xubnaha bulshada rayidka ah ee xulaya ergada codbixiyaasha iyo musharaxiinta doorashooyinka dadban ee abaatan abaatanabaatan koobyoabaatan iyo shuruudaha soo dacwadaha muddada soo gudbinta dacwooyinka xafiiska dacwadaha lagu soo hagaajiyo muddada baaritaanada dhegaysiga iyo go'aanka gaarisa dacwooyinka ay ku cad yihiin habraaca soo gudbinta dacwooyinka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka koob iyo tobanaad ee uu guddiga xalinta khilaafaadka shaaciyay kowdii bishii koob iyo tobanaad nofembar sanadka labaatan koobbaaangudiga xalinta khilaafaadka doorashada dadman wuxuu xusuusinayaa soo dacwadayaasha doorashada muddada soo gudbinta dacwadda oo cabashooyinka la xidhiira saxnaanta guddiga soo xulista ergada odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah waxaa lagu soo gudbinayaa saddex maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka ay guddigu maamulka doorashada eeciid ay shaaciyaan magacyada nabadoonada iyo xubnaha bulshada rayidka kursi walba labo cabashooyinka la xidhiira habqaybsiga iyo kala shaandhaynta ergooyinka waxaa lagu soo gudbinayaa saddex maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiska ergada kursi kasta saddex cabashooyinka la xidhiira diiwaangelinta musharaxiinta iyo ku dhawaaqisa liiska musharaxiinta waxaa lasoo gudbinayaa marka la shaaciyo liiska musharaxiinta kursi kasta oo ah ka hor sideed iyo afartan saacadood xilliga doorashada kursigaasi marka la qabto doorashada kursi kasta waxaa lagu gudbinayaa cabashooyinka la xihiira natiijada doorashada kursigaas saddex maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa marka lagu dhabaaqo natiijada horurhaac ah ee kursigaasi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddiga maamulka xallinta khilaafaadka doorashooyinka dalka dhinaca kale guddiga ayaa midooda musharaxiinta mucaaradka ah waxa ay ka dalbadeen inay keenaan caddeymo muujinaya in laga hor istaagay in laga qabto dacwado igo'aamo uu guddigu gaahay iyadoo loo marayo habraacyadii loo dejiyey mrwaad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigoo bartilmaamaydsanaya sity somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya